runtii waad ka waraysaan ajandii shalay la soo diray oo lagu sheegay inuu yahay ajanda looga hadlayo COVID-19 waxa wax la yaaba laga xumaada ah COVID-19 dalkan laba bilood ayuu ku jiraa labada bilood oo lagu leeday oo dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen aan laga hadlin oo aan la xisaabtamin wasaaradda caafimaadka maruu hadda si gabagaba yahay in dadkii lagu marin habaabiyo COVID-19 ayaa ka jira iyo wax la mid ah runtii waa wax nasiib darro ah waxaan aaminsanahay ajandaha la soo diray COVID-19 ka lagu sheegay golaha shacabka loo soo diray wuxuu ahaa ajanda aan la yaabnay ajandaha wuxuu leeyahay process iyo sharciyad la mariyo waxay ahayd guddiga joogtada baarlamaanka wuxuu ka gooban yahay guddiga joogtada uu leeyahay waxay ahayd guddiga joogtada in la soo marsiyo ajandahan kadibna guddiga arrimaha bulshada lagu wareejiyo sidaasna baarlamaanka uu ku imaado ajanda korka imaanay anagu waxaan la yaabnay ahayd runtii waxaad ogtihiin maalmahan oo dhan dawladda federaalka inay lahayd banaanbaxa lama ogolo oo waxa jira cudur la yiraahdo COVID-19 in maanta kulan intaan la eg oo baarlamaanka la isugu yeero 200 oo nabasumid gudaha la soo giliyo hadda dareen kale oo gooni ah ayayna gelinaysaa waxaan markaa ma aha COVID-19 sheekadaan waa sheeko extension looga socdo waxba ku hoos qarsoon ajandahan la soo diray waxba ku hoos qarsoon dadku in la qaldamaaha dadku in la marin habaabeeyo ma aha waxaan waayahan oo dhan laga shaqeynayay waxaad ogtihiin madaxweynaha maamul goboleedyada iyo dawladda federaalka ah inuu shir ugu socday xalane madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha madaxweyneedkiisa uu dhamaaday uu diiday inuu dadka la fariisto oo la hadlo si uu dalka doorasho u aado sidaa darteed kulankan maanta waxa waaye aan rabnaa dadka inaan u sheegno Soomaalida aan u sheegno in uu yahay kulan extension looga shaqeynayo baarlamaankana waa inqilaaban yahay waa baarlamaan inqilaaban waayahan oo baarlamaanka iska inqilaabnaayo biladu oo inqilaabnaa baarlamaanka waa inqilaaban yahay runtii madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhamaaday ayuu baarlamaanka uu rabaa inuu sharciyad beena inuu siiyo waxaan ugu digaynaa xildhibaanada ama ummadda Soomaaliyeed dalkan inaan la gelin dhibaato iyo dib u dhac iyo fawdo iyo qalalaaso inqilaab inuu jiro waad u jeedaan 200 oo ciidan hor nabad sugid ah oo darcadaha la soo giliyo hadduu kulanku kulan caadi yahay maxaa laga soo doonay nabad sugida dadku ma aqligay ilaahiin waad u jeedin dhiinaad ugu jeedaan waad arka kartaan kor hadda fuushaan waxa fadhiya ilaa iyo 100 dhalinyaro oo mas'uuliyadeed ah kor fadhida marka sida darteed aqalkaanu maanta waa inqilaaban yahay meeshaan u soconana waa halkaas waxa la rabaa 10 qofood inay ajanda baana keento la yiraahdo doorashaan ka hadlayna halkaas ayaa loo socdaa taas waa inaad ogaataan extension baarlamaan sharciyadiisa ay dhamaato muddaxileedkiisa ay 4 sano ahayd ayaa waxa la leeyahay wuxuu siinayaa extension oo ka shaqeynaya marka ummadda Soomaaliyeedna waa ugu digaynaa aqalkaana maanta inay waxaas ka socdaan ayaan cadeynaynaa waa mahadsantiin